munaasabada oo ahayd mid lagu abaalmarinayay dhaqaatiirta xarumaha caafimaadka kuwooda ugu wanaagsan sanadkan oo ay qabatay Somali Health Award ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Abdul Qadir Maxamed, gudoomiye ku xigeenka Somali Health Award, ayaa sharaxay munaasabadan iyo marxaladaha uu soo maray tartankan iyo siyaabaha loo codeeyay. Sanad walba waan xusaynaa, sidoo kale dhammaan bahda caafimaadka iyo tartamayaashaba waxaan u sheegaynaa dhammaan waxaa tiin guuleystayaal, qof laga guuleystay ma lahan. Marba haddaad tartan soo gashay guuleystaad qayb ka tahay. Qofkaan nomanid garayno ama lagu dhabaaqo farxaddan waa wada leenahay in sidaa loo wada ogaado. Dabcan munaasabadan waxaa soo martay marxalado kala duwan. Waxaan soo sameynay nomination oo ay soo sameeyeen kumanaan qof oo Soomaali ka mid ah, ay soo magacaabeen halyeyadoodii iyo bacdoodii caafimaadka. Kadib waxaan sameynay shortlist, listigaasa waxaa ka soo baxay waxaa lahay dhammaan tartamayaasha halkan ku soo muujin doono. Kadib waxaan u gudbinay stage-kii voting system-ka ahaa oo loo codeynayay. Codeyntaas iyagana waxaa qayb ka noqday kumanaan kun oo Soomaali ah. Aad baan u mahadcelinaynaa qof walbo soo codeeyay iyo qof walbo qayb ka ahaa. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al-Cadaala, ayaa bogaadiyay dhiirigelinta loo sameynayo dhaqaatiirta dalkan u soo halgantay, isaga oo sheegay in ay dhiirigelin u noqonayso bahda caafimaadka dalka. Maskaxdii iyo fikraddii ka dambaysay qabashada munaasabadda noocan ah ee lagu dhiirigelinayo dhaqaatiirta Soomaaliyeed ee ay dhalinyarada Soomaaliyeed ka soo shaqeeyeen sanadkii labaad, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin halabuurkiinna idinka iyo cid kasta oo idinku gacan siisay. Waa garasho aad iyo aad u weyn in aad si volunteera ah aad isugu xilqaanto in qof wal halka ah oo qabtay wax wanaagsan aada tiraahdo mahadsanid, oo dareenka iyo qalbiga dadka aad ku soo jeediso waa wax runtii aad iyo aad u weyn. Waa isxilqaan, waa adeeg iyo garasho aada u sarreysa. Dr. Maxamed Yuusuf Xasan ayaa noqday dhakhtarkii ugu wanaagsanaa qaliinka sanadkan, waxaana la guddoonsiiyey abaalmarintii loogu talagalay. Waxa uuna muujiyey dareenkiisa: waxaan kusii faraxsanahay sida yacni wanaagsan uu ii soo dhoweeyey Cabdullaahi Xuseen markii aan soo socday. Sanad dambe inuu asagana guuleysto ayaa rajaynayaa. Annaga haddaan nahay dhakhaatiirta qalliinka, muddan aan fiilkan kusoo jirnay, dad badanaan soo saarnay, waan rajaynaynaa weli inaan sii saarno. Caafimaadka waddankan iyo dhakhaatiirteenna oo talentiga badan. Dr. Cali Barasho Cumar ayaa ku guuleystay dhakhtarkii indhaha ugu wanaagsanaa sanadkan ee dalka. Dr. Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Dr. Dayib ayaa ku guuleystay Best Internal Medicine ee Somali Health Awards. Dr. Cabdiraxmaan Xasan Cawaale Dr. Xabeeb ayaa ku guuleystay dhakhtarka ugu wanaagsan dhanka dhimirka ee sanadkan ee Somali Health Awards. Dr. Ibrahim Guuleed ayaa ku guuleystay dhakhtarka caruurta ugu wanaagsan ee sanadkan. Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii kale ee la soo bandhigay xarumo caafimaad oo iyaguna noqday kuwa ugu adeega fiican sanadkan. Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka kala socday taabagaliyaashii barnaamijkan ayaa bogaadiyay habkan lagu dhiirigelinayo dhaqaatiirteena. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waan runtii aad si kale laba ayaan ugu mataqaanaa mahadcelinayaa dhaqaatiirtii iyo kalkaalayaashii ka shaqeynayay COVID-19. Inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo qabanqaabayaasha xafladan abaalmarinta caafimaadka oo runtii aad iyo aad ah xaflad u qiimo badan, muujinaysana in dadkii Soomaaliyeed la dareensiiyey waxqabadkoodii. Dr. Maxamed Amiin Cumar oo ah gudoomiyaha Somali Health Award ayaa gabagabadii waxa uu sharaxay noocyada abaalmarinta sanadkan iyo dadka ay ugu talagaleen. Waana sanadkii labaad aan qabanayno xaflad heerkan leeg aan ku abaalmarinayno dhakhaatiir iyo cusbitaallo iyo xarumo caafimaad ka shaqeeya. Sanadkan wuu ka duwan yahay sanadkii hore. Sanadkan waxaan kusoo kordhinay dhakhaatiirta sanadkii hore tartantay oo ahayd dhakhtarka haweenka, dhakhtarka caruurta guud, dhakhtarka caruurta iyo dhakhtarka dhimirka, dhakhtarka dhagaha iyo cunaha sanadkan kusoo kordhinay sanadkan.
run ahaantii waxaa kala ku soo kordhinay Best Polyclinic Center oo sanadkii labaad aan anaga ku soo kordhinay waana xaflad heerkeeda aad u sareeyo waxaan rajaynaynaa cid walba uu guuleystay in cid kale u mahadceliso waxaana hooshan qayb weyn ka qaatay ummada Soomaaliyeed waa sanadkii labaad oo Somali Health Award oo ah dhaqaatiir isku tagtay ay bixinayaan abaalmarinada dhanka caafimaadka Zakariya Ahmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta